ka waramaysan tahay adiga iyo TV-ga shabeelle idaacadda shabeelle waamadsan tihiin. Dabcan saaka shaqaalaha meeting-ka markii ay dhameysteen shaqooyinka ay u kala dareereen cameraman iyo wariye farxaan iyo dulmidiida waxay ku qornaayeen in dadka ay aragtiyo ka soo qaadaan sida uu dhaqangalay mootada A iyo B loo kala saaray oo gobolka Banaadir uu hore sharaygaas u soo saaray oo maanta ay maalintii ugu horreysay oo suuqa ay soo galeen. Marka wariyaasha iyagoo hawshooda ku dhex jira oo dadka ka wareysanaya siday u arkaan iyo saxmada kala yaraatay iyo faa'iidada A iyo B dadka ugu jirta, annagoo rabna inaan ka wareysano oo dadka ra'yaadkooda aan duubno oo ilaa saddex qofood markaan duubnay dhowr qofna ay noo harsan yihiin ayaan ka warhelnay uun ciidamo labadii wariye hal mar xiray qalabkoodii damiga dhahay ilmihii watay iyagoo koox kuwa hubaysan weliba ay ku jiraan si dhaqan faqa ula dhaqmay saldhigga waaberina ay ku jiraan ilaa hadda. Markii maamulka halkaas uu gaarayna wax sababa oo ay noo sheegeen waa tahay waxay ka warantaa waa halkee goobta ay ka howlgalayeen oo aragtida ay ka duubayeen oo laga qabtay. Waa meel aan ka fogeyn saldhigga waaberi iyo xarunta TV-ga meel u dhexeysa eeriyada hoteelka Makkah Al Mukarrama, eeriyada waa meesha ay ka xireen. Wax jirdila ama handadaadaho ay la kulmeen miyaa jirta oo ka maamul ahaan inay soo gaaray? Ilaa hadda wax jirdila ma maqlin, wax dhibay u geysteen ma maqlin, laakiin weli wiilashu waa xiran yihiin. Saldhigga markii aan tagnayna waxaa la noo sheegay in taliyuhu uu maqan yahay, taleefankana uusan qabanaynin, amarkana taliyaha halka sare uu ka yimid. Waxaa wararkaas dhan noo sheegay saldhigga marka aan tagnay. Ilaa haddana weli wariyaashii waa ay joogaan. Wixii dee ku saabsan haddii ay jiraan wax jirdil ah iyo dhibaatooyin qalabkii loo geystay iyo hadallo xun, dabcan markii ay wariyaasha soo baxaan aan ka wareysan doonaa ama aan arki doonaa. Laakiin ilaa hadda wax dhib ah oo dhinacaasna soo gaara male. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay yacnaa dhaqankan dad shaqadooda saaka usoo baxay sida iyagooda ciidamada booliiska ay shaqooyinkooda subaxdii usoo baxaan in wariyaasha layska xiro mar horey jirtay oo waxay ka dhacday degmada Xamarjo Jabsaan oo kale. Wariye iyo cameraman televishinka u shaqeynaya iyagana xabsi loo taxaabay kadibna layska soo daayay iyagoo aan loo sheegin markii hore sababta loo xiray, markii dambena sababta loo soo daayay aan loo sheegin. Yacnaa arrintan marka mahandadaad warbaahinta annagu marka cabashadan already meel walbaan gaarsiinay oo booliiska uu ku kacayo ilaa madaxtooyadan cabashada gaarsiinay. Yacnaa sababta ciidamadu ay mar walba dib ugu geysanayaan warbaahintu haddii ay tahay mid dee madaxda sare ay wax ka og yihiin in laloo caddeeyo, haddii aysan wax ka ogeynna waxaan rabnaa in tacadiyan iyo dhibkan loo geysanayo warbaahinta oo maanta ay ugu dambeysay Five Somali TV in laga hortago dadkii dhaqankaas ku kacayna in ciqaabtooda ay maraan. Haddii arrintan ay jawaab saxa aanu ka heli weyno ciidamada booliiska iyo maamulkooda, annagu diyaar waxaan u nahay inaan maxkamad dagno oo aan dacwo sameyno.